xafiiska komishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ee gobolka Awdal ayaa caawa abaara labadii habeenimo ku dhawaaqay natiijada hordhaca ka soo baxday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Halkani waa jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa komishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland isla markaana ku tirinaya codadka kala duwan ay heleen xildhibaanada iyagu u soo baxay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horreyn waxa halkani warbaahinta kula hadlay xubin ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixinaya qaabka u kala heleen axsaabta qaranka ee Soomaaliland iyo sidoo kale xildhibaanada iyagu natiijada hordhaca ku soo baxay. bismillaahi raxmaan raxiim xafiiska guddida doorashada degmada Boorama wuxuu u mahad celinayaa xisbiyada qaranka ee muddada intaa leeg la soo shaqeeyey ee hawsha intaa leeg usoo dhabar adeegay iyo musharixiintooda. waxaan kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyana halkan ku sugan caawa iyadoo ay tahay saacada dambe. waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka ee komishinka doorashooyinka. ujeeddo natiijada doorashada golaha deegaanka degmada Boorama aniga oo ka duulaya qodobka 142 faqradiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashada iyo codbixiyaasha xeer lambar 91-2020 aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaaran ee ay leedahay ku dhawaaqidda doorashada golaha deegaanka degmada Boorama aniga oo tix raacaya iskuna geynaya wadarta codadka ansaxay ee degmada Boorama aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka degmada Boorama waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca doorashada golaha deegaanka degmada Boorama oo u dhigan sidan. wadarta guud ee ka codaysa degmada Boorama waa 38,804. wadarta codadka xisbiyadu kala heleen: kow, xisbiga UCID wuxuu helay 17,795, xisbiga Kulmiye 22,605, xisbiga Wadani 20,404. waxaan kanu halka kaga dhawaaqayaa sida uu xeerku dhigay xeer lambar 91-2002 in siday u kala horeeyeen xisbiyadu uu ugu horeeyo xisbiga UCID uu ku xiga xisbiga Kulmiye uu dambeeya xisbiga Wadani. waa sida uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka ay liiska u soo kala saareen: lambar kow inagoo ku horeyna xisbiga UCID, lambar 1 Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, lambar 2 Liibaan Cali Cilmi Goode, lambar 3 Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. intaasi waa xisbiga UCID. lambar 2 xisbiga Kulmiye Cabdillaahi Xuseen Caateeye, lambar 2 Maxamed Diiriye Cabdi, lambar 3 Radwaan Maxamed Cismaan, lambar 4 Axmed Cali Xaddi, lambar 5 Axmed Cismaan Waaberi Afgaab Wadani, lambar 1 Maxamed Axmed Warsame, 2 Mustafa Faarax Qabille, lambar 3 Yaasiin Daheeye Cabdillaahi, lambar 4 Sheekh Ibraahim Maxamuud, lambar 5 Yaasiin Maxamed Bulaale. markaan toos u baxay 11 xildhibaan ayaa toos u baxay. 2 xildhibaan waxay ku baxeen faraction kaasi. lambar 1 waxa ku baxay xisbiga Wadani oo hal cod helo, ninka la yiraahdo Yaasiin Maxamed Bulaale. lambar 2 waxa ku baxay xisbiga UCID oo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. sidaas ayay ku dhantahay 13-kii golaha deegaanka ee degmada Boorama. aad baad mahadsantiin. waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badcast 24 TV, magaalada Boorama.